waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha macallimiinta maalmahan cabashooyinka soo gudbinayay oo mashruucii uu ka dhammaaday RCRF. Marka ugu horreysa, horta inaan ogaano weeye ma jiraan macallimiin shaqo laga joojiyey ama shaqo laga ceyriyey. Waa macallimiin ku joogay mashruuc, mashruuciina uu dhammaaday. Taa hadalka bilowgiisu saasuu noqonaya. Intaa waxaa xigta, mashruuca RCRF oo macallimiintu ka dacwoonayaan, mashruucani kama socon keliya wasaaradda waxbarashada, wuxuu ka socda hay-ado fara badan oo dowladda ka mid a, wuuna ka wada dhammaaday. Intaa waxaa dheer, mashruucu kama socon gobolka Banaadir oo keliya, wuxuu ka socday gobollada dalka oo dhan. Tusaale haddaan soo qaato, macallimiinta joogay gobolka Banaadir 112 baa mashruuca kaga jirtay. May ku jireen, laakiin marka la isku daro 4 dowlad goboleed oo koonfurta ku taalla iyo gobolka Banaadir 1,606 ayaa tiradii ugu dambeysay ahayd macallimiinta mashruuca ku jiray, wuuna ka wada dhammaaday. Intaa waxaa dheer, shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee xarunta dhexe joogay ee mashruuca ka shaqeynayay iyagana mashruucu wuu ka dhammaaday. Taa iyadoo la ogyahay marka, oo la isla ogyahay taas, ayaa waqtigu markuu soo dhowaaday oo ugu yaraan sanad meelaha ay ka laabnayd, walwal baa soo galay wasaaradda waxbarashada hidaayad xeelinta sare ee xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah. Sidee looga faa'iidaystaa macallimiintan contract uu ka dhammaanayo ayaa laga wada hadlay, oo loo hayaa oo waxbarashada sistamkeeda ay ugu jiraan. Shirkii Juun 2023 ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagaga dooday iyadoo weliba sanad iyo waxoogaa ay ka laaban tahay kontaratiga dhicitaankiisa. Shirkaas waxaa la isla gartay macallimiintaas sidii lagu hayn karo in lagu hayo ayaa shirkaa la iskula gartay. Kadib bishii Diseembar isla sanadkaas 2023 waxaa lagu shiray oo ay ku shireen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka ee gobolka Banaadir waxay ku shireen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Isla sidii ayaa loo soo celiyey iyadoo markaa muddo ay ka laabantay kontraktigooda uu ka laaban yahay, macallimiinta in sidii loo hayn lahaa lagu dadaalo. Cid ka hadashay macallimiin shaqaha laga cayriyo ma jirin. Contrary, waxaa laga hadlahayay sidee macallimiinta contract uu ka dhici doono bisha August loo hayaa oo loogu raadiyaa fursaday ku shaqeeyaan. Marka taa in caddaato ayaan doonayaa. Halkaa markay doodi timid bishii Diseembar ee sanad hore, waxaa alxamdulilah la ogaaday in dowladdu ay qaadan doonto 3,000 oo macallin sanadkan. Waxay noqotay runtii fursad lagu farxay oo nu isnili markaas fursaddii lagu soo gelin lahaa macallimiintaas ay ku joogi lahaayeen waxbarashada oo looga faa'iidaysan lahaa iyaguna uga faa'iidaysan lahaayeen baa noo soo baxday. Waxaana la amray ninka markaa madaxda u ahaa mashruuca RCRF inuu farriin u qoro macallimiintaas oo ay ka faa'iidaystaan fursadda soo baxaysa oo ah 3,000 ee macallin ay dowladdu qaadan doonto. Bishii Juun 1-deedii ayuu farriin u qoray oo ugu sheegay 2 arrimood. Mashruucii lacagta ay ku qaadanhayeen inuu dhammaanhayo bisha August dhammaadkeeda, hase yeeshee alxamdulilah dowladdu ay qaadanayso macallimiin 3,000 loona baahan yahay inay isdiyaariyaan. Marka dowladdu ay soo shaaciso waqtiga imtixaanka la gelayana ay ka qayb galaan. Intaasaa loo sheegay. Macallimiinta markii arrintii loo diray way qoonsadeen. Waxaan filayaa qaar ka mid ah inay fahamsanaynba arrinkaas. Marka doodo iyo mudaharaadyo iyo cabashooyin bay soo gudbiyeen. Ugu dambeyn bishii Juun, waxaan filayaa inay ahayd bishii Julaay 2-deedii, ayaa aniga iyo agaasimaha macallimiinta Cali Cabdi ay noo yimaadeen xafiiska ayaan kula kulan wafdi 2-toban oo iyaga ka socda. Waxaan u sheegnay 2 arrimood. Waddada keliya ee macallimiin lagu qaadanayo inay tahay imtixaanka inay ka qayb galaan. Arrinka 2aad, iyaga in si gaara loo qadarin doono oo imtixaanka hadday soo galaan magacooda inta la sooco
dibacaar loogu dari doona maadaama ay soo adeegayeen labada arrin baan u sheegnay dhamaantood kuma ina qancin arrinkaas runtiina waxaan halkan inaan ka sheego doonahayaa inta ay ila joogeen si ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf leh ayay noola hadleen annaguna aan ula hadalnay markii ay ila joogeen bisha July aan ku sheegay bilowgeedi markaan kala tagnay ka bacdi qayb kamid aan ugu soo xabiskay ku soo laabtay oo sheegay imtixaanka iyagu inay ka qayb galayaan dibna ayna ku qabin marka waxaan u sheegnay inay noo yimaadaan maalintaas laba cashi ka bacdi oo imtixaanka ay buuxiyaan application-kii ama codsigii inay buuxiyaan ayaan ugu yarnay way yimaadeen iyagoo 12 meelahaas codsigii way buuxiyeen kadib kooxdii guud ayaa mar kale soo laabatay oo codsaday inay la kulmaan wasiir dowladeed waxay la kulmeen 15 bishii July wasiir dowladuhu intii aan ku niri ayaa u sheegtay kooxdii meesha isugu timid waxayna ku dhiirigelisay inay imtixaanka galaan markay galaanna tiimka imtixaanka shaqeynaya ay soo cidoonaan kadibna ay siin doonaan wanaaga ay leeyihiin iyo waxay soo qabteen qiimihiisa oo ah dhibco in la siin doono